السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وانا كسنت عوضي ملك سودون دعلي كيوبتان ومرك دي مغال عصب سولي وضعت عوضي يال ملك تقولي سنسو مرتان دي توحان كوحسن نجلن كينات سبسكراب سارتان مغال كينات لايك ريسان سوكرا نغو سو بيكتان وصحاب تكوحن نجلن كينات كمين حطان مرك انتالقي مادو ابديتك يوتيوب كو سيدي هوري ان شاء الله بدنا كريم بدنا هاي نقرسي ان شاء الله maalmaha inaga soo hor xusuu gelin laakiin sidii hore insha Allah tilahay ka dhigo youtube kana hadduu hagaago iska qabdi subscribe-ladiisii college shirkadan wali meeke soo joogan programming ciladahan wax yaban jira qoraalkay soo dhigtay meesha way ka qaaday laakiin haasi sax wali war cad wax news flash ay soo dhigtay yani youtube ki website ka midna muujirin wani ka warsiginaa wali cadadu iska jirto insha Allah dadka qarna u kala kacsin qarna wax kula ha markaas markii tarjumaad waxaan ka hadlayaa hor dhacay raad soo aragtay kul video go aragteen waxa weeyaan dubar Soomaaliyeed oo yani aan ka dhax bulshada ka dhax ah oo video laga soo doobay isku ururinayo islaan iyo waxa ku box box ciyaaray fair bank wala yaabay labada dumar ee video go aragteen raanti hor dhac ka soo dhigay imikana halka muuqanaya halka arkaysan wax weeyaan labada fanaanadood ama labada fanaanin maaha midna waa fanaanad midna waa gabadh baraha bulshada aan ka dhax ah ee kul heesaneeyo jira sawgaan arkay markaas ka fanaanad ku tarmaami kareyna waris marays iyo gabadh kale lagu tarmaamo xana sharaf wax weyn gabadh ee baraha bulshada gaar ahaan Snapchat ka si aad aan uga Snapchat kedu waxa weeyaan dadka ee kulli waxa jirta inuu si ma kala duwan Snapchat ku marku qof followers badan helo ee uu kala dhigo markaas dadka yani dad badan ay ku xiran yihiin bikami tahay hore sanad ama ila state blood ka hor waxa ka mid ahayd gabadhan hani ee gabadh loo jiray ama la ilaahdo ee nima choker in dagaal yani balaa la iskara fiixitaa wada galeen oo ay jirtay in badan baraha bulshada iska caajireen Snapchat ka Instagram ka YouTube ka inta baan ku arki jirnay kala dhowr muqaal adigu gara saddex afar muqaal oo ka diyaariyay ama yani ka sameeyay way jireen sanadahaas markii dagaal soo jiray hadaba gabadha sidoo kale wax weeyaan waxaan idin faafayna yani dad badan waxaan shar rasmi rasmi ee warkeed halkaas ka dhigan wada karnaya fanaanad gabadh YouTuberada han shar sidoo kale waxa weeyaan gabadh muqaal ka duubtay waqti hore qadar Kenya oo inta video ka soo cod ka duubtay in briga laba aqoon bida qof inta cod laga duubo video social media la soo galiyo iyadoo la hadlayso oo leeyahay yani waxaan ku raadiyay waxaan ku raadiyay weydii maadigaad waxa saasadiga doonaysa uu ku jira YouTube ka dadku qortaan yani qadar Kenya yani sharaf kulay gabadh way sidoo dhowranta maan ku aqoonin laakiin iska ka war Soomaaliyeed way yaanad kulay ku sii fogaan min umada ka sii ridmayne hadaba dagaalka horta waxa uu ka dhashay kulay ma cadin karayo man oran karay waxaas isku laayay laakiin video go baraha bulshada la wariyay karaan YouTube ka ayaan arkay caa waxaan jecelstay inaan ka hadlo dad yani baraha bulshada aan ka dhax oo bar public isku dhalinaya isku horbiyay moogtay kisoo atay arkay yar ka horna yani gabadhan sharaf lagu sheegay la xiray oo han sharaf oo idana xabsiga la geeyay kulay in baxsatiin kale ma cadayn karayo rasmi raise ayaan idana arkay hadaba sa u muuqataa kulay dadka inta badan horta dadka aan dadka ma duwan oo waxan kuulay waa qof bilaadan u baataa oo waxan kuulay qofka saddex waqti wuxuu isoo u caradiyay sida oo waxan kuulaa aad hoolka badan la mitaa laakiin ma yar qurux badan meel public oo meherad dhexda inta la iskuul ugu video laga duubay kulay sumcad xumo aad u balaaran baan arkay mana qurux badna raanti kulay qofkan ceeb isla astro wanaagsan anigu u dhaydo ma ihi qof dadka ceebtooda yani faafinaya ama hablaaguna leen ceebtooda dadka bulshada gaarsiinayay wana haan iyo yani ka wax garad ahaanta inta iga muuqato yani ila wadaago oo sheego oo aan halkan u maray maan jeclaystay baraha sida officialka ay u leeyihiin laakiin labadan hablood muqaalkan iyagu ma suugin iyagu ma toobin ilaa hadalana jawaab kama bixinin laakiin wajidada caadiba loo garan karin labadoodiin sibahan waxa toos loo si garan karaa gabadha fadhido ah han sharaf oo si xun inta maqaam loo soo xidho loo dilayo ayaa muuqanaysa si kastaba ha ahaato dawada horta hadda tahay qof yani magac leh bulshada ku dhex jira kulli uu loo sii tilmaami karo rasmi rais in ka si magacweynti han sharaf markii loo eego in waxaan isin dagaalka la iska dhaafo dagaalkan waa nacaabani dadka loo dagaal waxa kaas ma raaxo dadka soo doonto waxa raisin ku riyo luuq wala iska qorax badan tan soo baa wararka qaartay mararka qaar mar bunaysan dadka kala gaba si socda hoone laakiin mararka qaar tan iska raisin la iska dul qaato soma fulu hoyadii mu koblantay waxaan ku luuq qala wareegaan iyo dagaalkii naga daaya hablahan Soomaalida kulay dad dumar dagaalku wax soo si fog maaho si yar ciiciyan markada miskiin yani
مركز رانتي وهم نجاله سبب المقال كان أركتيد إن اللي هو ديجو مركز طاول عادي كسيك ولا مقطع يعني رانتي مو رأي سنة كنت عني هاي ضد كي واحد كذا ضد بدنا كنت يعني ياض يعني واحد سمير الصميني ضد كين ما أنت أدون كان طول طول من مرة نموت هاي مركز أدون قاعد كذا ضد كنت وانا أربعة واحد سمير سك حتى بس صميني هبلاي ما أنت واحد سوق ضد كر يعني كر يعني أورن بعده عم ترى عصب سوق ضد بريانه وين سوق تورنيا هبلايو ما أنتوا حلا تيجي هبلايو إنه أنا جنوب تبرتور تبرو أنا سكرهبا مركا حكى بقاني التقال بأنا الدمر كأود حيوه حكى الدمر بدن أو إسهيه وكلا دي حني مركا عوار كذي سوء الرئيس هني شرف يو يرسم رئيس إن قارب دنا سكر رجال وحنكوري أو عنكوري مش التقال هو المان كده ويجا كفتني عنكو أحس كم السير بند مركا الصوماليد ما شاء الله تشرف شرف لو يجي لكن وح مالي مركز وشرفت نادي العاصمة عمودين كده على مقر حنا كل عمودها بلان ولا لين وكده عادي حدرنا عمودها ترى هالقول تروم مالي ما شاء الله عادي كتور كتر وين نجا إن أت بدو ما هسنتين مقالك ما نشعل سنين دلوا وياك صاحب يلا دلوا صبر نجوا شرف يعزك من الله دلوا بس فنا دمانتود حبله إنه حلي شال بالله كريم دل حرنا وش كسر ده وحوات مرة هدي على الحرنا هادي ما شاء الله سكشي هل هشيسيو يا مع كل مشا وان نبضت حلقات ريو أدب ما سيداو ديانتي مقالك المقالك وحيكو كل مدروح ريكي تقيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.